waxaa maanta shir jaraa'id magaalada muqdisho ku qabtay mas-uuliyiinta xarunta kala soo jeedinta soomaaliyeed. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa looga hadlayay amniga koonfur galbeed, doorashada la filayay inay dhowaan ka dhacdo maamulka koonfur galbeed. Mas-uuliyiinta xarunta kala soo jeedinta soomaaliyeed ayaa waxay walaac ka muujiyeen amniga deegaanada koonfur galbeed, waxayna sheegeen haddii amniga wax laga qaban waayo ay keeni karto xasilooni darro ka curata deegaanadaasi. Sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen dib u dhacyada mar walba ku imaanaya doorashada maamulka koonfur galbeed. Ugu horeyn waxaa si wada jira goobta uga hadlay gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta soomaaliyeed Guree Xaaji Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorshe. Laakiin tal ahaan waxay tahay koonfur galbeed oo ka mid ah isteedyada soomaaliyeed oo ugubka ahaa in maxay ahay ay doorasho soo socoto ay abuurantay in siyaalo badan siyaasad cusub oo aada moodeysid in maxay ahayd xilligii doorashada ahaa in waxay aloosmeen ayaa tahay ruhaantii markii u horreysay oo muxuu ahaa ay doorasho madaxweyne ay ka dhacdo tii maxay ahayd Sheekh Shariif markii laga yimaado oo ahayd xilli erga ay dooratay, laakiin hadda ayay tahay xilli ay dooranayaan xildhibaanadii koonfur galbeed. Waxay noqotay marka in aada marba dibdhac ku yimaado marba sii durugto wixii raagaana kole hadalkeedii leedahay. Sidaa ajligeed anagu waxaan markaa u istaagnay inaan mahadbaaqyo ka badan ka bixino, dhinacyo badan tusaale aanu ka samayno oo muraalka ay ku jirto. Laakiin waxaa jirta waxa weeyaan in Soomaaliya oo hadda doorashooyin ay ku jirto xilli doorasho lagu jiro, marka waa xasaasiyadda aada u badan u kulul. Sidaas haddii jirto anagu waxaan leenahay waa in maxay ahayd qodo walba ay waxeeda iyadu isugu filaato ee doorashadeeda noqoto mid iyadu ay yeelato ee deegaanadu ay iyagu tahayda ay leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa in isfaham waa fara badan uu ka dhex abuurmo ummadihii deegaanka degana iyo maxay ahayd iyo maamuladii kaleeto. Waxaan umaleyaa wax walba aan daraad bay leeyihiin. Marka anagu hadda haddaan lahay xarunta ka hor dhici maayo, laakiin tusaalahaan wax laba waxayaan maamulka koonfur galbeed maadaama uu hadda muxuu ahaa kow istijaabada iyo sharci ahaan markii u horreysay uu noqonayo maamul xor ah oo madaxweynihiisa soo dooranaya, in muxuu ahaa ay noqoto hadda in gacan weyn lagu siiyo in Soomaali weyn joogtaba waa degaan deegaanada Soomaalida ka mid a, waa un haddii Soomaalida maaragtay si loo eegana qolo walba xilliga la yidhaahaa waxooda way isku filaadeen. Hadda maxay sida caadada ahayd xarunta mas-uuliyiinta Soomaaliyeed marba waxay u taagan tahay in ay dadka xusuusiso ama ay ka hadasho xawaasha taagan. Sida caadada u ahayd maalmahan waxaa aada u rasmi ka jiray maamulka koonfur galbeed. Marka waxaa maanta go'sanay inaan bar fikirkaa ka qabno iyo siday ku habboon tahay inaan u jeedino ummadda Soomaaliyeed, annagoo mar walba ka raacayna dhinaca wanaagga ee aan rabno mar walbaba in sida toosa tub toosa la raaco. Ugu dambeyntii waxaa shirka jaraa'id ay soo diyaarisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed warbaahinta u akhriyay Professor Cabdiraxmaan Nuur Diinaari. Waxaan markan idin akhrin doonaa shirkii jaraa'id ee ay xaruntu ka soo saartay arrinta ku saabsan doorashooyinka ka dhici doona maamulka koonfur galbeed. Sida aad wada socotaan, waxaa muddooyinka la qorsheynayay in maamulka koonfur galbeed uu ka dhaco doorasho lagu soo dooran doono madaxweynaha kadib markii xilligii ama waqtigii uu ka dhammaaday madaxweynihii hore. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxaa u muuqato cabsi iyo walwal fara badan oo dhanka amniga ah oo haddii la hanan waayo keeni karta xasilooni darri ka curata deegaanka koonfur galbeed. Waxaa ololkaas lagu dhaliyey kadib markay muddo saddex jeer ah ay dib u dhacday xilliyadii la rabay ama lagu dhawaaqay in la qabto doorashooyinka. Doorashada ka dhici doonto maamulka koonfur galbeed waxay leedahay muhiimad weyn, waxayna astaan u noqon kartaa doorashooyinka maamulada kale ee dalka iyo hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda
oo dadka Soomaaliya ay maanta wadada saartay. Doorashooyinkaas waxay mas-uuliyadda uga culus saaran tahay maamulka Koonfur Galbeed, halka ay dowladda dhexe ee federaalka ay mas-uuliyaddeedu ka saaran tahay korjoogteynta ama observer inay ka noqoto habsami u hirgelinta doorashada ka dhici doonta Koonfur Galbeed. Haddaba, si loo xaqiijiyo inay dhacdo doorasho xor ah, waxaa muhiim ah oo aan xarun ahaan hoosta ka xariiqaynaa in ay muhiim tahay in la ilaaliyo cadaaladda, isla markaasina si xor ah ay xildhibaanadu u doortaan cidda noqon doonta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba, si loo xaqiijiyo inay dhacdo doorasho xor ah, waa in la helo cadaalad iyo kalsoonida shacbiga Koonfur Galbeed. Xalad talasoo jeedin Soomaaliyeed waxay ku talinaysaa in baarlamaanka Koonfur Galbeed ay iskood isu maamulaan si looga fogaado wixii carqalad keeni kara, loona daayo hawsha ay leeyihiin baarlamaanka. Ugu dambeyntii, xaruntu waxay dhinac kasta ugu baaqaysaa in la ilaaliyo amniga, xasiloonida, isla markaasina dadweynaha Koonfur Galbeed ay ugu baaqaysaa xaruntu inay door wax ku ool ka qaataan amniga iyo sidii xasilooni ay doorashadaas ugu dhici lahayd. Xaruntu waxay si gaar ah ula dardaarmaysaa xildhibaanada codka leh in ay mas-uuliyad weyn iska saaraan gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee ay u idmadeen shacabka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Mustaaxa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.